aniga oo magacayga uu yahay Iidle Aadan Salaad oo ku hadlaya magaca odayaasha Mbeesha Qalif Guud waxaan taageersanahay oo aan isugu imaanay caawa habeenkan shirka ah taageero Maxamed Nanaani ee dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waxaan u sheegaynaa inaan innagu go'aansanay Maxamed Nanaani ee uu na matelo ninkaasna anaguna xaggeys ayaan taageersanahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waraxmaan raxiim magacayga waa Cabdiro Cabdi Dhimbil caawa waxaan halkan iskugu imaanay annaga oo Qalif Guud ah inaan arrinta aan ka qabno labada xildhibaan oo mataqaana halkaas noo aadan inaan caddayno annaga oo joogno waqooyiga Ameerika gaar ahaan magaalada gobolka Minnesota iyo waqooyiga guud ahaanba waqooyiga Ameerika waxaan rabnaa halkan inaan uga caddayno ninku shucaac uga jiray arrimahan iyo ninkan uga jirinba inaan annaga haddaan Qalif Guud beesha Qalif Guud nahayn inaan soo dirsanay ninka Maxamed Nanaani la yiraaho inuu na matalo waxaan dhammaan dadkii arrintan quseysa iyo dadkii arrintan aad u dhageysanaya waxaan rabnaa inaan ogeysiino codkeena maanta inaan annaga ay naga go'an tahay ninkaas inaan Nanaani ah Maxamed Nanaani inaan mataqaana ee maxaal dhahayay aan soo dirsanay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi raxmaani raxiim anigoo ah magacayga Cumar Ismaaciil Cabaasa waxaan halkan ka caddaynaynaa North America dadka jooga ee Qalif Guud beesha Qalif Guud waxaan ka hadlaynaa oon maanta shirkan caawaan iskugu imaanay mowqifka aanu ka qabno labada xildhibaan ee kasoo tagtay Minnesota sida Minneapolis waxaan halkan ka caddaynaynaa oon halkan iskugu imaanay ciddii ay daah ka saareed inaan wadano ninka la yiraahdo Maxamed Nanaani siba haddana khaasatan Qalif Guudka jooga Kismaayo wixii arrinta iyada carqalad ku wado labadaa nin isku eryahayo waxba arrinta iyada kuma cuntanto waxba yaanan isku daalinin dal iyo dibad waanu isku xiranahay hal muuqaf aanu wadanaa ninkaa inanaaniyaan wadanaa walaalayaalow arrinta iyada ninkii doonahayo inuu ma aartay carqalad iyo labadaa nin isku cayriyo waxaan waxba kuu qabanayn waxba isku daalin arrinta iyada ah inanaani ayaan wadanaa muuqafkaas aanu ku tashanay hal muuqaf ayaanu leenahay arrinta iyadaana soo go'aaminay fariinta iyada ayaanu TV-ga u soo gudbinay dhammaan reer Jubbaland waanu salaameynaa aad baan idin salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi waraxmaanir raxiim anigoo ah Maxamed Nanaani oo magacayga saxda yahay Maxamed Cabdiqaadir Dubad dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa taageerada iyo codkiina aad ugu taageerteen aad baan idin mahadcelinayaa insha allahu tacaala kheyr baan idin rajaynayaa arbacadan hadduu ilaahay raado aan baxayaa waddankan ku noqonayaa aad baan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan ma taqaanaya aad codkiina igu taageerteen asalaamu calaykum